The stubborn child canuga macangagaha ama madaxa adka. The stubborn child canuga madaxa adag ama macangaga. Stubborn child. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to English with Susman Official Channel. The stubborn child canuga macangagaha ama madaxa adka. The stubborn child canuga madaxa adag ama macangaga. Stubborn child. Azim is our neighbor wa dariskanaga in Iftin village, xaafadda Iftin. He is in primary 4, wuxuu ku jiraa fasalka afaraad ama 3, 4, 5, 6, whatever. His real name, magaciisa dhabta, is waxaa la yiraahdaa Hebel Hebel. He was nicknamed, waxaa lagu naanaysi jiray Azim, because of bad behavior, habdhaqan xun darteeda. He fell into waxa uu ku dhacay a saucepan dixi of cassava and beans, oo digir iyo cassava ay ku jirteen ma lagu kariyay. When he refused, markii uu diiday to line up, inuu laynka galo ama safka galo. All pupils, dhammaan ardadii know Azim, waxay Azim u yaqaanaan as a stubborn old boy, wiilka weyn ee madaxa adag. He does not listen to parents, waalidiintiisa ma dhageysto, and teachers, iyo macallimiinta. He doesn't dress smartly, si qurux badan uma labisto. He does not settle in class, fasalka kuma xasilo ma dego. And he doesn't come to school, mana yimaado iskuulka on some days, maalmaha qaar. One day, maalin maalmaha ka mid ah, the teacher macallinka punished him ayaa u ciqaabay for stealing xadidda uu xaday, penis, qalimaan, and pencils iyo qalin qori. All my classmates, dhammaan kuwa ila fasalka ah, waa punished too, waa la ciqaabay sidoo kale, because we refused, sababtoo ah waxaynu diidnay to mention, inaynu sheegno who had made noise in class, cidda ama qofka sawaxanka ama buuqa ka sameeyey glaaska. One day, maalin maalmaha kamida, I reported waxaan tabiyey Azim to the head teacher, ayaan uga warbixiyey maamulaha iskuulka. He started, wuxuu bilaabay a fight, dagaal with other boys, wiilasha kale, on our way home, wadadeena guriga markaan u soconay ama aan haynay. After beating, kadib markuu qaracay several pupils, arda badan, he ran away, waa uu cararay. From that day, wixii ka bilowda maalintaas, he did not return to school, muusan ku soo laabanin iskuulka. These days, maalmahan, we are told, waxaana loo sheegaa that he is at the police station, inuu joogo saldhigga booliska, because of stealing food from his neighbor's kitchen. Sababtoo ah, ayama sabab ayadoo ay u tahay xadidda uu ka xado cuntada jikooyinka deriskiisa. The police, booliska, would like, waxay jeclaan lahaayeen to talk, inay la hadlaan to the parents, waalidiinta, and the head teacher, iyo maamulaha. Question is, su'aalu, what is Azim's real name? What can you say about Azim? What shows that Azim is a badly behaved boy? Do you think he has any friends at school? Give reasons. Why do you think students fear to report him? Why does he cheat in the examinations? Do you think Azim will be a good boy when he grows up? Why is Azim doing that in the picture? What would the teachers like to do to Azim? What advice can you give to Azim? Thanks.